بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وانا وناغسان داوديالي دلكين بميلو بود جوجتان كسو دوادا ورك تي فيغ سومالي كيبل وين كيغي ماني يو استودي سدحي مقالة مقدشو قد بدا عاد داود وانتان كود ودور كرون نوحاي نقنيان قصارو كدشي قرحيو لغو ويرري سوق بكارها يا مقالة مقدشو مدحوينها دولة فدرال كحسن شيخ محمود ومركلة كهد لدمع إيتوبيا بدا إيو قرشها لوغو هرتغيو قدو بدا هدي بدونا وحي نقن دونان حالة دا مارينك قصة أو سيح ممان إيسو إيو حوكو سابسان كنسر كاللغة هلاي بغرك إنجريسكا قدو بدا سيو قدو بكالي أو إنتا سيكا فافاسان يد قدو دونتان ورق إيغا هو ديور قروبا شركه الصومنت تيليكوم waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah aan ku bilaabay qasaaro ayaa ka dhashay qaraxyo lagu weeraray suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaha Anas Maxamed Soomane oo halkaas tagay waxaan idin kala soo hadlayaa qayb ka mid ah degmada Hulwadaag ee gobolka Banaadir gaar ahaan suuqa weyn Soomaaliya ee bakaaraha agaarka masjidka Abi Hurayra waxa la sheegay in halkan ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan oo geysay qasaare isugu jira dhimashada dhaawac inta la xaqiijiyay ku dhawaad 20 qof ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay qaraxyo halkan ka dhacay oo la sheegay inuu ahaa qaraxyo aan goob ganacsi agaarkooda la dhigay sida ay sheegeen lamaha amaanka inkastoo dadka qaar ay noo sheegayaan inuu ahaa hoobiyaal tirabeel ah oo si tinteel ah uga dhacay qaar ka mid ah ganacsiyada ku yaala gudaha suuqa bakaaraha goobtan waxa ay ka mid tahay ama ganacsigan goobaha sida tooska u haleelay qaraxyadii ka dhacay gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxaad arkaysaan in daawadayaal uu ka muuqdo burbur aad u xoogan marka aad fiiriso waxaana la sheegay in goobtan ganacsi ay dhaawac ka soo gaaray isla markaana qaarkood shaqaalihii ay geeriyoodeen sidoo kale goobtan ganacsi iga soo horjeeda waxay ka mid tahay goobaha ganacsi oo sida tooska u haleelay qaraxii goobtan ku dhacay waxaana la sheegay in dadkii ganacsatada ahaa ee goobta ka shaqeynayay dhammaantood ay waxyeelo kala duwan soo gaartay inkastoo dadku qaar ay noo sheegayaan in 4 qof oo meesha ka shaqeynayay 3 ka mid ah ay dhinteen halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray sida la sheegay waxaa jirta burbur aad u xoogan oo soo gaaray goobaha ganacsi ee halkan ku yaalay marka aad fiiriso waxa goobta soo gaaray qaraxa kadib lamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya qaybaha kala duwan kaas oo ugu horeeyay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada ee gobolka Banaadir mudan yabo waxaana kormeer ku tagen goobaha ganacsi ay waxyeelada ku soo gaartay ee qaraxyadii goobtan ka dhacay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada oo warbaahinta goobtan kula hadlay ayaa ka warbixiyay waxa ka dhacay gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo inta qasaaraha guud uu la eg yahay Anas Maxamed Soomane Somali Cable Muqdisho imankana hadii aan gudagalno qodobada dibadda xaaladda marinka qasa oo si xumaanayso iyo xog ku saabsan kansarka laga helay boqorka Ingiriiska wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya dhacdooyinka caalamka Israa'iil ayaa wali sii wada duqeymaha ay ku hayso marinka qasa waxaana Washington ka taagan khilaaf ku saabsan gargaar military oo la siiyo Israa'iil isku dhacyada u dhaxeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniinta ayaa maalintii 123-aad ka socdaa Gaza gaar ahaan magaalada Qaanuunis oo halka ugu dagaalka ugu badan yahay iyadoo duqeymaha Israa'iil weli ka socdaan deegaanka kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza waxa kor u kacay dhimashada sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza dagaalka ayaa galaaftay nolosha ilaa 27,478 qof oo u badan haween iyo caruur
halka tirada guud ee dhaawacay ilaa hadda ay gaartay 66,805 qof. Dhanka kale, madaxda Hamas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa wax jawaab ah ka bixinin hindisa xabad joojin ah oo lagu sameeyay Paris oo ay ka qayb galeen dawladaha Qatar iyo Mareykanka iyo dawlado kale. Sacuudiga ayaa si buuxda u soo celiyay xiriirka uu la lahaa Syria. Sihayaha safaaradda Sacuudiga Cabdullah Al-Harasi wuxuu la wareegay shaqadiisa ee magaalada Dimashq, isagoo noqday diblomaasiga ugu horreeya ee Sacuudi u dhashay oo aqoonsi ka hela Syria tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal sanadkii 2012. Sidoo kale, safiirka Syria Maxamed Ayman ayaa warqadihiisa aqoonsi ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga dabayaaqadii December ee lasoo dhaafay. Talaabadani ayaa timid maalmo kadib markii uu magaalada Dimashq soo gaaray danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhin doona Syria si uu madax ugu noqdo ergada diblomaasiyadeed ee dalkiisa. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Syria ayaa soo bilaawday May 2023. Qasriga Buckingham ayaa ku dhawaaqay in boqor Charles laga helay nooc ka mid ah kansarka sida lagu sheegay bayaan. Natiijada xanuunka laga helay boqorka ayaa soo baxday xilli uu horaanba qaadanayay daaweyn la xiriirta xanuunada ku dhaca qanjirka ee loo yaqaano prostata. Boqorka waxa uu gali doonaa marxalad daaweyn, laakiin waxaa la rumaysan yahay in kansarka laga helay uu weli ku jiro marxaladdiisa hore. Bayaan ay soo saartay qasriga boqortooyada ma aysan shaacin nooca kansarka, laakiin waxay sharaxday in boqorka uu bilaabay qaadashada daaweynta caadiga ah ee xanuunka. Boqorka ayaa si shaqsi ah ugu wargeliyay labadiisa wiil xaaladdiisa caafimaad, waxaana la sheegay in Amiir William uu xiriir joogto ah la leeyahay aabihiis, halka Amiir Harry oo ku nool Mareykanka ayaa sheegay in uu la hadlay aabihii waxauna u safri doonaa boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay damaca Itoobiya ee badda iyo qorshaha looga hortagayo. Damaca Itoobiya ee baddeena ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay mar kale ayaa sheegay in wadahadal aysan Soomaaliya la yeelanin ilaa Itoobiya ay ka noqoto go'aannada ay ku doonayso dhulkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Itoobiya wadahadaladeeda ay ku xiran yihiin inay ka laabato damaca guracan ee baddeena. Si walbaba, madaxweynaha ayaa sheegay in marnaba Itoobiya laga aqbalin damaca waddankeena haddii ay ka laabatana lala yeelanayo heshiisyo iyo wadahadallo. Dhaqan umma ma qarinayna marka xishoon Itoobiya danay laga leedahay annagana danan kale nahay. Itoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnayna. Su-aasha Itoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya may nus inta goosatay leedahay badda saasaa ku soo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka deriska la ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan qaaran ka goosanaynaa ma dhahaan. Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanaya ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haysta iyo faraqa iida heshiis kama dhex dhasho, meeshaas heshiis kama dhex dhasho. War horta faraqa bal iida ee aan ka bacdi aan isla waranne aan hadalne maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Itoobiya waxaan leenahay faraq noo daaya. Dadka reer Itoobiya, shacabka Itoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku dhaqan oo dhan, wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladoodiyaa taxadiyo hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo. Dr. Cali Mucowawais oo ku sugan isbitaalka International ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay gudniinka gabdhaha. Wariyaheena Saleeman Raage ayaa noo faahfaahinaya. Dr. Cali Mucowawais oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kooda ugu waaweyn kana howlgala isbitaalka International, dhakhtarku waxa uu soo bandhigay warbixinta toddobaadka
isbitaalka international marka la eego adeega qabiilada bukaanada iyo in ay helaan bukaanadu adeeg tayaysan oo dhanka caafimaadka dr Cali Macawis maanta waxa uu ka hadlay hawlaha bulshada ay u hayaan iyo habka ay u qabiliyaan sidoo kale dhaqtarku waxa uu ka hadlay mowduuc caafimaad oo diirada ku saaray gudniinka gabdhaha Allahu Rahman Rahim marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan raado salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markaas kadib waxaan rabaa inaan salaamo ummada reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya inaan toos salaamo iraado salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa kaloon rabaa inaan u sheego in aniga waqtiga haadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho degmada Bondheere boostada isgaarsiinta gadaasheed haddii aad danaynayso in aan anaga noo timaado aad rabto inaan noo timaado waxaad soo aadaysaa boostada boostada hore ama dhinaca Juba hotel Juba aad soo aadaysaa meeshaas aan u dhownahay meeshaas kama dheerin hotel Juba markaad timaado ayaa lagu soo tilmaamayaa boostada hore isgaarsiinta gadaasheed meesha ku taalla International Hospital and General Clinic haddii aad dhibaato qabto aad sheeganayso xagga wadnaha xagga sambabada hadda beerka caloosha lafaha kelyaha adigu wax alaala waxaad sheeganayso haddii caado wareer u jiro oo mataqaanaa ubad raadisna ay jilaan oo gabdhaha wadno imaan kartaan haddii caadada ay kaa wareersan tahay haddii aad ubad raadinayso laftigeed waa noo imaan kartaa faa'iida la kala gaaraya hadduu alla idmo marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey ku soo dhawaada degmada Bondheere boostada isgaarsiinta gadaasheed intaas markaan kaga baxo caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo gudniinka fircooniga gudniinka fircooniga ah waa wax dhibaato badan u geysanaya dumarka Soomaaliyeed weliba gabdhaha aan iraahdo gabdhaha la dhibaateynaya wax fiican ma aha gabdhaha la gudaayo oo fircooniga lagu gudaayo wax fircooni wax fiican ma aha maxaa dhacay gabdhaha dhibaato xoog leh loo geysanayaa dhibaatadaas oo sababaysa dhowdii in mataqaanaa caadada ay ku harto inay kaadi aan kaadin karin in mataqaanaa ilmo ay dhali karin markay dhalashana ay ku dhibaatoonayso marka waxyaalo fara badan bay kala kulmaysaa oo mataqaanaa oo dhibaato ah oon loo baahneen marka waxaan mataqaanaa wixii keenay lama yaqaano laakiin wax fiican ma aha waxaan nagu dambeeya weliba xuushnimaa nagu dambeysa oo aad iyo aad u xun caqliga iyo in la isticmaalaa fiican aan la isticmaalin ma aragti waa la yeelaa iyo waa la kidaa iyo gabdha waa la gudaa iyo gabdha lama gudo adduunka dhan waa laga cararay meesha hadda mataqaanaa islaamka degan oo ah meesha sacuudiga la yidhaahdo haddii la yidhaahdo imiraadka haddii qatar la yidhaahdo haddii cumaan tahay haddii mataqaanaa adiga carabta oo dhan khaliijka meel lagu gudo ma jiraan dumarka xataa masriga annaga un ayaa u badan iyo suudaanka suudaana ku jirta fircooniga dadkaasaytu unbaa jeceloo sameynaya marka waxa wanaagsan ma aha xataa gabadhu way ku dhiman kartaa dhiigbax baa ku dhici kara maalin walba ayay ku dhibtaan runtii marka waxaan waa waxba xushnimo ah laga daayo gabdhaha guditaanka laga daayo wax fiican maaha maanta waa maalinka la xusaayey ee gudniinta la leeyahay marka gudniinkaas oo dhibaatooyinkiisan u sheegayba ay ka mid yihiin mataqaanaa in mataqaanaa kaadida ay ku dhegto ay ka mid yihiin caadada inayna imaanin caadada ku dhegto ay ka mid yihiin markii la guursado mataqaanaa dhibaato inay ka marto meesha mataqaanaa in la jarjaro inta la furo waa la furayaa la yidhaahdo meesha la xirxiray oo la toltolay marka waa dhibaato dhibaatadaasi aan la gaarsiinin gabdhaha wuxuushnimo waaye aniga weligeen raalli kama naqanin guditaan iyo wax la mid ah ragga waa la gudaa waa sunno weeyaan wax fiican waay laakiin dumarka lama taaban karo adduunka meel laga taabto ma jiraan marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey waxaa la dhibaateynayaa gabdhaha la dhibaateynayaa ha laga daayo dhibaatadaas wuxuushnimada ah ha laga daayo weliba dadka waxaan leeyahay oo degan baadiyaha oo dhibaatadaas gabdhaha u geysanaya war ha laga baxo waxaas ha la dhaafo adduun casri baa la joogaa adduunkii hore ma aha waagii hore gabdhaha waa la bedelo waa lagu falaadayaa balaayo waxa barkeen in damcayso waa khuraafaad waxaas ma jiraan marka ha laga daayo guditaanka ha laga daayo waa wuxuushnimo weynaatay oo runtii aan wanaagsaneyn oo dhibaato fara badan yeelanayso xataa ay dhacayso in gabadhii ku dhimato
مركو حلاي سومالي حفمات كهلو بده دالو لا برعجي سومالي كابل مقدشو وركيات كده ونيسين سومالي كابل تي في وانكري ماني استوديو سدحي مقالده مقدشو وانا جينتها أنا قولي معامل حدين عرضوفاها هيا يدين ورميه اني بتقليه.